hello doctor oo xilligan toos aan idin kaga soo gudbinayno studiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Barnaamijka waxaa noo soo diyaariya oo nagala qayb qaata Dr. Cali Macow Awais oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida oo aqoonta durugsan u leh dhinaca caafimaadka. waxaana uu dhakhtarku toos uga soo galaa barnaamijka xarun cusub oo caafimaad oo uu ka furtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaas oo aanu toos uga wareysano isagoo ugu talagalay dadka Soomaalida ee degan waddankaas iyo guud ahaan Afrika inay ka faa'iidaysan doonaan xaruntaas. daawadayaal, barnaamijkeena sida caadada noo ah laba qayb ayuu noqon doonaa: qayb ku saabsan mowduuca uu dhakhtarka noo soo diyaariyo, iyo qayb aynu kaga hadalno su-aalaha iyo macluumaadka ku saabsan caafimaadka ee aada soo weydiinaysaan dhakhtarka, dhakhtarkana uu idinkaga jawaabayo. waa mahadsantihiin meel kastoo aada joogtaan. waan rajaynayaa qofkii rabaa inuu su-aalo weydiiyo dhakhtarka qaybaha dambe ee barnaamijka inuu isu diyaarin doono si uu uga qayb galo barnaamijka dhakhtarka lagu weydiinayo su-aalaha iyo macluumaadka caafimaadka. haddaba, qaybta ugu horreysa ayaanu barnaamijkeena guda galaynaa. dhakhtarku maanta waxa uu noo soo diyaariyey cudurada ku dhaca sambabada, gaar ahaan kuwa keena infectionka. waa tahay daawadayaal, markan dhakhtarka ayaan soo dhaweynayaa si uu bal mowduuca noogu sharaxo iyo dhibaatada uu u keeni karo caafimaadka qofka. Dottore, mar kale soo dhawow Kalsan TV. aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. bismi illaahi raxmaan raxiim. markaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Kalsan TV, shaqaalaheeda oo dhan, madaxdeedii. waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin fursadan fiican aad na siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed aan ku wacyigeli karno, aanu sheegi karno, talo dhakhtar aan ku siin karno. markaas kadib ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. khaasatan reer Kenya, Soomaalida Kenya degan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka mader nidaara, haddii aan dib ugu soo noqdo su-aashaadi, ayaa waxaan leeyahay horta sababka muxuu yahay, xaggee buu ku yaallaa, laabtaa leega hayaa, sababkaa leega hayaa, ayay Soomaalida iska tiraahdaa. muxuu yahay sababka, xaggee buu ku jiraa? horta sababka feeraha ayuu ku jiraa, ha ku jiro laba dhinac ayuu ku jiraa. mid wuxuu ka dhisan yahay saddex gobol, midna laba gobol buu ka dhisan yahay. kan midigta ah saddex gobol buu ka dhisan yahay, kan bidixdana laba gobol buu ka dhisan yahay. waxa labada gobol uu ilaahay ugu talagalay wax kale maaha, wadnihii ayaa meesha ku jira. kii saddexaad meesha uu geli lahaa wadnihii baa haysta fadhiya. marka saa daraaddeed ilaahay wuxuu kugu abuurayaa laba gobol oo dhinacan ah iyo saddex gobol oo dhinaca kale ah, midigta iyo bidixda. marka sababka aad arkayso waxaa mataqaanaa gudihiis ugu jira wax sidii geed oo kale ah oo mataqaana xumbo oo kale sii daynaya oo sii fulaya oo sii daynaya xumbahaas, xumbadaas oo wax kale ayna samaynayn, oxygenka aan neebsanayno ayay mataqaanaa ay qaadanaysaa meeshuu qaadayaa wasaqda jirkeena ku jirta oo loo yaqaano carbon dihydride, loo yaqaano dihydride, ayaa bannaanka usoo baxaya. CO2 baa loo yaqaanaa carbon dihydride. carbon dihydridekaas ayaa bannaanka usoo baxaya, oxygen baa lagu bedelayaa. noloshada dhanba waxay ka dhisan tahay sababkaas. marka abwaar nidaara, haddii aan kuu sheego sabab la-aantiisa, qof bini aadam noolaan kara ma laha. marka aan ku leeyahay, waxaa jira organ
أو كمد أسمبك أو كمد أوضناها أو كمد أبيرك أو كمد أكليها أنت أصبح لأن تود لما نور عنك رقفك بين آدم كنولش إذا قتل الجليسة هدي أنت أصبح لا يغبطه هدي لو بدلو مكون نور عنك رأ لكن سيدي عادي هو إله وطلع قال مكون نور عنك رأ هدي أن لو بدلين سبب كيس لفت كيس وهيستو أيا هو ناقص مركز سبب كهذا عو عن ربنا بال جروب كوريا مركز وريا إنفكتشن هذا إن أنك هذا لو إنفكتشن هذا أو أخ خاصة ماشى عند جنة هاي أما عند جنين مركز وريا وهذا أنقص شرعنا حوالا كلنا كأنسور راتني كل كيوروبا أي وحن عذرك أو مسمى كإنفكتشن كقولنا عوّح كلنا مكينا قابو جا كينا قابو هذو كقولنا إنفكتشن هذا سكينا لكن كل كان كينا لفت جيدا قابو أجرا سومالي لفت جيدا خوف عو كنا عاد لبلا دي كنا عضو متغنى سوء دي ده يعني أنت بالك كنا عضو سبب كوجلا يا خوف عو بلا با يا هذو خوف بلا قلنا قبنا إيسا إنفكتشن أي سبب كجلا infection kala nooc ah ayaa sababka gala oo madqana waxa jira bakteeriya la yiraahdo streptococcus la yiraahdo mid la dhaw pneumococcus la dhaw mid kuwa kale e coli la yiraahdo waxa soo dhan waa badan yihiin pseudomonas mid la yiraahdo jira hemophilus influenza mid la dhaha jira kulli sababka waxbay gaarsiinayaan dhibaato ay gaarsiinayaan marka hadii adiga sidoo u dhaqsa badan aad dhaqtar u tagin wixii way kugu tagayaan markay kugu tagaan waxay iimaaneysaa neefta inay kugu dhigto in aad qiiq leeyso qiiq inaad markastaaba aad qiiq leeyso hadii aad socoto aad neefsan karin inay asma isku bedesho oo asma waxa keeni kara infection ka markuu bato asma iimaanaya allergy hadii aad qabto allergy ama xasaasiyadda sanka marka sanboorka hadii aan si fiican lagaaga daweyn sababkay u dhaceysa asma allergy ka leeyahay marka laftigeeda dhibaato ay keenaysa infectionadaas oo kamid ah kuwa hadda aan ku sheegay iyo kuwa kale oo ka culus oo sida tuberculosis oo kale sidii madqana waxa jira cudur kale oo la yiraahdo sarcoidosis la yiraahdo oo difaaca jirka uu ka yimaado laftigiisa sababka kale oo infectionada kamid ah kuwaas oo dhan ayaa infectionadaas ayaa sababka garaaya waatay editor aad u maahsan tahay si fiican ayaad noogu sharaxday dhibaatada infectionka ku dhaca sanbabka marka cuduro qaar ah oo in sanbabku infection ku dhaco keena ma jira oo xiriir la leh hadii cudurkaas uu yimaado qasab ay tahay qofka infection inuu ku dhaco sanbabkiis haddii aad nidaara aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waxa ugu daran horta laba organ ayaa xiriir leh keliyaha iyo sababka xiriir bay leeyihiin keliyaha hadii cudur uu kaa galo sababkana waa u dhacayaa waa galayaa sababka hadii cudur uu kaa dhaco keliyaha waa u dhici karaa marka waxa ugu daran oo infectionka keena qabow haduu ku galo ayaa ugu daran kaas waxa ummadan waxay iska tiraadaa monoimia leegu sheegay monoimia aad qabtaa leegu yiri monoimia waa khatar wuu ku dili karaa monoimia haduu kugu dhaco maaha inaad qufacaysa keliya monoimia haduu kugu dhaco waa seexanaysaa jilbaba soo kici karta haddii aan sida ugu dhaqsaa badan wax lagaa siinina wuuba ku dili karaa bu waa ku dilayaa aniga hadda ka hor waxaa isoo maray mataqaanaa gabar afartan sano ku jirto in jerman markaan joogay oo mataqaanaa monoimia intuu ku dhacay ayna takhtar u tegin afar maalmood ka bacday ayadoo meyd ah ayaa la arkay marka xataa yaqdad yar ayuu dilayaa qofka weyn keliya maaha qofka weyn haddii waa daciif waa u fudud yahay laakiin qofka yar laftigiisa waa dilayaa haddii monoimia ku dhacdo qanda imaanaya waa jaraynaysaa habeenkaaso dhan waa jaraynaysaa marka baratstomol iyo waxaas markaa qaadato xoogaa inuu kaa degaya haddana wuu soo naqanaya runtii haddii sida u dhaqsaa badan daawo fiican aadan helin oo si fiican lagu daweynin wuxuu kugu reebaya cudurba kugu reebaya waa tahay midda kale dad badan waxa ay ka sheekeeyaan cudurada inta badan lagu arko soomaaliya iyo guud ahaan afrika ee ka mid tahay TB-da qofka marka uu ku dhaco in sanbabadiisa dhaqaatiirtu ay sheegaan in infection xoog leh uu saameeyo xiriirka ka dhexeeya TB-da iyo sanbabka oo infection yeesha muxuu yahay baar nidaar aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah bahalkan tibshada la yiraahdo waxaa la yiraahdaa mucobacteria tuberculosis mucobacteria tuberculosis waa bacteria laftigiisa oo infection saameeya asagii marka uu ku galo
ayaa kuwa kaloo taxaabanaya uu leeyahay ikaamee oo kaalmo uu imaanaayo oo laftigooda wax kaa cunaaya. Haddee danta ay leeyihiin bakteriyahaas wax kale maaha siday adiga kuu dili lahaayeen oo sababkaada ay u baabiin lahaayeen adiga ay kuu dili lahaayeen unbay wax kale maaha. Bakteriyaha oo aan la dagaalayn habeen iyo maalin dagaalka aan ku hayno wax kale maaha. Wuxuu rabaa qofkaas bini aadamka inuu dhulka dhigto sidii xoolihii maaragtay libaaxa xoolaha ku booda oo kale oo uu cunaayo saasoo kale lagu cunayaa haddii aan wax laga qaban. Marka cudurkaas tuberculoska la yidhaahdo kuwa kale ayuu zaa-id soo zaa-idinayaa markuu soo zaa-idiyo kiibaa iskaashanaya marka dhibaatada waa sii badanaysa. Waa tahay marka dictore ugu dambeyntii sambabada oo dhibaato ku dhacdo qofku ma horseedi kartaa inuu degdeg u dhinto? Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Haa, inuu degdeg u dhinto ayaa markee naftiibaa ku cashoomaysa wadnihiyaa joogsanaya. Cudurro kale aan ka hadli doona ayaa jira oo sagaarka keena daweega dambe hadduu alla idmo oo CPD la yihaahdo chronic obstructive pneumonia yaa la yihaahdo ayaa jira pneumonias. Laakiin haddii qofka uu infection galo oo sida u dhaqsaa qab uunu u tegin saddex maalmood hadduu dhaqtar u tegin maalinka afaraad xaalkiisa meel sare uu noqonayaa inuu dilo ayay u badanaysaa. Maxaa dhacay? Wuxuu ku saaqayaa nus saac kastaba 5 milyan bood uu sameynayaa oo caruur uu dhalayaa oo soconaya oo wixii cunaya sababka dhan cunaya. Marka hadduu sababka baaba-ana hadii laba nuucay naqanay in asaga dhan la bixiyo sabab kale lagu siiyo afrika haddaa joogtida waxaan suuragelaynin waa dhib meera. Haddii kale waxa waaye ilaahay naxariis janna ha ku siiyo. Waa tahay marka editore arrinta kale muhiimka waxay tahay mararka qaar dhaqaatiirtu waxay sheegaan inay jiraan faleebooyin ama daawooyin sambabka ayay dhaqaayaan la leeyahay. Marka qaabkaas muxuu yahay? Abdullahi Nadaara, su-aal aad iyo aad u wanaagsan aad i weydiinaysaa. Waa jiraan, annaga laftigeena waa samaynaa sababka inaan dhaqno mataqaanaa waa la isku dayayaa. Yurub markii aan joogay waxaan samayn jirnay 10 jeer 15 jeer, laakiin halkan waxaan samaynaa 4 ilaa 5 jeer. Siday u badan yihiinna alxamdulilah ilaahay caafimaad buu soo dejiyaa. Marka laftigiisa sababka dhaqitaanka waa jiraa, boqolkiiba boqol lagama soo dhigi karo, laakiin nafas badan ayaa la helayaa. Waa la dhaway nafasayaan, way socon karaan, wixii hore iyo dhibkii hore iyo neefta dhibaysa iyo waxaas waa ka yaraanayaa. Aada umahadsan tahay dictore, sida wanaagsan ee aada mawduuca maanta aad noogu sharaxday. Waa filayaa daawadayaal adinkuna inaad si weyn uga faa'iidaysateen. Qaybihii dambe oo inta badan adinka nagala qayb gashaan ayaan u gudbi doonaa. Qof walba waxa uu diyaarsan doonaa su-aashiisa iyo macluumaadkii uu doonayo in looga jawaabo, iyadoo dhakhtarka uu diyaar noogu yahay. Xaruntiisa toos uu uga jiro qadka isagoo jooga magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waa mahadsantiin daawadayaal. Istuudiyaheena London ayaa barnaamijka toos uga daawanaysaan. Xayeysiinta doktoorka ayaan markan soo daynaynaa, kadibna telefoonadii ayaan u gudbi doonaa. Adinkana waa diyaar garoobi doontaan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in doktor Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Islii 12 Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. waxaa nagu qasbay inaan Islii nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Islii xaafadda 12 Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa.
هدبه دكتور علي معه اويس يا تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلاقلين دادك حنوصانا يا اي كردقن قود اهان جيسك افريكا غار اهان دالك كينيا اي سوماليدا ان هالكا لغو دوين ايو وحا او حرير للي يهي اسبتالوا وين او كويا لا يوروب غار اهان ودنك چرملكا استغو او سهل دونا هلست فيزها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سا اي مغالا دا نيروبي سو كالي وحا اي تيم كدكتور معه علي اويس كو ديارين ايان هديا جوكتو قودها دالك Somalia inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waatay daawadayaal markan waxaanu soo gaarnay qaybtii kale ee barnaamijka oo ahayd qaybtii aan ugu talagalnay inaad nagala qayb qaadataan oo aad telefoonada nagu soo wacdaan si aad barnaamijka uga qayb gashaan telefoonada waxa ay kuugu qoran yihiin shaashada TV ga qof walba meesha uu joogo ayuu ka soo wici karaa hadii aad joogto Afrika Asia Europe iyo waliba America Australia iyo meel kasto oo adduunka ka joogtid aad baad u mahadsantihiin telefoonada waa laydiin diyaarinayaa waa soo wici kartaan inta telefoonka uu diyaar ka noqonayo waxaan jecelahay hal su'aal inaan dhaqtarka weydiiyo doktor marka xaruntan cusub ee Nairobi adigu ma ka shaqaysaan dhinaca sanbabada iyo sida looga hortago maadaama Afrika dhibaato badan dadka ay ku qabaan cudurrada sanbabada ku dhaca abdulqadir nadaar aadi aad baan kugu mahadcelinayaa haa waa ka samaynaa weliba daawooyinka laftigood oo sababka lagu dhaqo dibadda ayaan kala nimaadaa sidii aan mataqaana ummadda aanu caawino meeshaan afrika dee waad saad ogtahay lama heli karo dawadaas sida loo helo waa dhib badan tahay marka waa haynaa laftigeed dad badanna maasha allah ilaahay gacanteeda dawa ugu daray ilaahay dawa markuu soo dejiyo unbaa dawa helaysaa dawadaas waa haynaa waana ku daweynaa si fiican waa tahay marka doktore xarunta qalabka yaala nooga waran bal ma qalab cusub ayaa soo kordhisay mise waa intii hore abaar nidaar aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa qalab cusub aan la keenay kuwa hadda noo dhimana waa la xirxirayaa wiiga dambe waa diyaar waxaa la keenay raajo waxaa la keenay maaragtay wax lafaha lagu fiiriyo wax caloosha lagu fiiriyo mataqaana dan waa keenay gastroscopy iyo colonoscopy maaragtay waa keenay oo cuseeba wixii oo dhan qalab cusub ayaan soo dejinay mataqaana waa shaqadeedina waxaan rajaynayaa wiigan inaan bilowno hadduu alla idmo inaan ku shaqeyno waa tahay doktor waa mahadsan tahay waxaan u gudbaynaa dhinacii telefoonada iyadoo aan joogno waqtigii ay dadku telefoonada nagu soo wacayeen halo halo waa ka xunnahay qofkaas waa na maqli waayey dhakhtarkaaga jecelahay bal inaa ku noqdo doktore waxaa iga warataa sababka cudurkiisa marka dumarka iyo ragga loo fiiriyo ma isku mid ah mise way kala waa ku kala badan yihiin abdulqaadir nadaara su-aal aad iyo aad u wanaagsan laftigeeda waa ku kala badan yihiin ragga ayaa ku badan weliba waagii hore ragga aad iyo aad sababka loogu qaban jiray maxaa dhacay sagaarka daraaddiis hadda laakiin dumarkii way soo daba kaceen oo hadda wax badan hoos kama jiraan laakiin ragga ayaa ka badan dumarka carruurtakastoo cudurada si u badan yihiin carruurta inta badan sababka raggaa ku badan carruurta ka waran carruurta caruurta dabcan wuu ku dhacayaa
asma allergica way qabaan hadii infection uu galo ma aragti dhunta ka galo ama dhiga ka galo sanba ku dhacaya dabcan waa tahay doctor waa maadsan tahay telefoonada baan sugeynaa wali waxba si ka ah dadkuna halo waa ka xunnahay marka barnaamijka ayaan sii wadanaynaa inta telefoonada bal ka hagaagi doonaan doctor waxaan ku weydiinayaa magaalada Nairobi waa magaalo weyn runtii dad badan oo Soomaaliyana way joogaan dad badan oo waddankaas u dhashay way joogaan ka waran qaabka aad dadka ula macaamisho hadeer ma isku mid ayaad u qaabishaa dadka Soomaalida ixtiraam gooniya maad siisaan mise dadka waddanka jooga oo dhan isku siyaa ula kulantaa aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa nidaara dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan annagu waa isu keen mid markay yimaadaan inkastoo aan rabo inaan madqana meeshaan lafteeda aan ka iraahdo dadka ha naga raalli noqdeen hadday suuragal ahayn in lasoo galo maalinkaas raalli ha naga noqdeen maxaa dhacay dhe waxaan sameynay program ah in madqana maalinkii aan 10 qof soo naqata oo mar hore la arkay iyo 10 qof oo cuseeb ah iyo 10 qof oo maaragti leh ultrasound scan iyo wixii kale diagnostic marka saaxib daraaddeed intaas ka badan lama samayn karo marka dadka qaarkood markay soo galaan waxay ku leeyihiin waa dammada badan aan sugayay ama waxay leeyihiin mataqaana ma waa loola diiday shalaan nimid waa la diiday daraataa nimid waa la diiday marka haddii qof ka soo yimaada aan soo qaadano marka ka bixi maynaba shaqo laga bixi maayo ilaa habeenkii 2 saac waan joognaa marka subaxii 3 onka inagoo markan bilaabayna hello ha walaal magacaaga magacaaga Fadima Ibrahim walaal Fadima xagee joogtaa walaal waxaan joogaa Ireland Ireland maxaa weydiinaysaa dhaqtarka ha dhaqtarku waxa weydiinayaa muddo dheer caloosha waxa ahaayeen borbaleen aan ka qabaa haye marka hore ma xanuun ayaa igu bilaabatay caloosha ay xanuun jirtay haye kadib hilibka waa cuno waa hilibka dacan oo subxaana noqonaya Soomaaliya markaas joogay hilib iyo waa iska daayay kadib cuntooyin kale xataa dan bariis cuno dan baasto cuno waa ay diba jiraan si aan noqon jira adiga tababar rabo aniga dhan waxaan dareemi jira wareer madaxa ay wareeri jiray haye markaan waddankan imaaday dhowr jeer dhaqtar tagay marka tuba xataa waa la i geliyay waxay wadeen gaasaa qabtaa kaniinka gaaska joogta u qaataa maalin walba 40 mg mid ah haye marka caloosha weli dhibkii waa ka qabaa cuntada hadda waxaan dareemaa inay cuntada hadda ay zaaid ay dhibayso waxaan kaloo hadda igu bilowday inay booliyaha ay xanuunaan oo xanuun zaaid oo gudaha kadibna xididdada camal cagaar inay iga soo baxaan xagee ku xanuunaa caloosha maya boodiyaha boodiyaha haye boodiyaha aad ii xanuunaya baryahan xiridda yarir cagaar oo laakiin badleenna waa iga soo baxayaan aniga dhan si madaxa waa ikacsan yahay waxaan dareemaya xanaaq fara badan si aan ahayna garanaa laakiin caloosha sida iga tahay aan fahmayfaadima ku jir telefoonka waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu su-aalo ku weydiiyey doctor ma maqashay faadimo ma maqashay hadalkeeda caloosha in laga hayo oo tuba la geliyey intaas waa maqlay haa iyo waxay kaloo sheegtay in kaniiniga gaaska maalin kastana ay isticmaasho stiil weli caloosha ay xanuunayso hilibka iyo cuntada kale aysan qaadan karin haddana waxay igu soo darsoomay leedahay boodada ayaa xanuunayaan boodada ilaa jirka uu kasoo baxo xidid cagaar camal ah korka uu kasoo baxo marka arrimahaas ay haysteen leedahay maxaa weydiin leed way ku jirtaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa meesha ay joogto Soomaalida joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta cudurkeeda mataqaana caloosha tubagilis keliya maahane 4 meel ayaa laga raadinayaa cudurka gabadhaan sheeganaysa marka ugu horeysa waa caloosha marka labaad waa beerka marka saddexaad waa xamiitada marka afaraadna waa ganaca ama pancreas loo yaqaan maxaa dhacay gabadhaan waxayna wax u qaadan karin oo cuntadii ay qaadan karin oo xanuunkiina ay ka joogsanayn xanuunkiina markasta ay qabto horta intaas baaritaan bay u baahan tahay marka soo xigta waxaan u malaynayaa dawada inay ka badatay
داود الكاس كأنه كبلت أو حب كما أردت علاش دبعت جارسيس تاسنا وأكتهي حتى وحلي عرفت داود الكاس كأنه حتى خالته هم بدشوا تختار متغنى أخوتي سلنا هرتسيت حكيت كده هنا أيرلند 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 مركب وين تختار رتسيت أو متغنى أو في عن أو قرن هاي مركب ولا داود كراه حجيا هدو الله إدمو لكن وحان أملين يا عذر كأيلة هاي بويل لما قرني أفرت أسمال عن شيء أي الله فيرنا يا تبغى هدي الجديد ولا أرجع يا متغنى إنه حوك أو دبات جاري هذا عي جاس كدويني سادين بروتو حوك أي دبات هنا يا وما سنت دكتور بيروت كبدر إلا قاتو وممنوع باشان دكتور وما سنت فاهم عليك أنا وما سنت هاي وحان كلية أروى إلى ويدي أساني سمع وحان كوكان أصلا إن معنا ما لقى بارك رأى طبعا إن اللي قلي باش لغو فيري وعمرنا هاك عمر بطبعا اللي قليل أي دكتور وش مرة اللي قلي هوس مرة كان مرة أدير لقى قلي إلا دع علوش ما الأركا غير إلا لا طبعا لو يحنون تنهوس ما تنكر إسكو الشخة معها هاي انت هذا الملك وحنون علاش مركز تقدرين بيسو تخصص مركز الله بعنا هدي أدربت واسك سمين كرتاع وفائد كر ليس لكن تبلا كر لجيل عيو نن أخون تسلوه جرن كرا بحكي أن ما تناسيت الله بإكراء دي تبلا لجيل ماشي أنت صوم مركز يا علاش وحاجة حرج عجل مال حر ماشي إللي ده جرا إللي ده سدي دامش خبطه ونما تجرت هدي كلها ودما تجرتنا دما تناسيت من غير والحلنا يا لكن قناعة يا حميتي يا باركنا وإلا في ريال البارا ألتراساون إسكان إلا سارو يقلق ما تغنى أو باركا يا حميتي يا قناعة إلا في ريال مركز كدب ولا لنا منكرا وحاوية دولي إذا أصعد هذه الشوة كنا معنا يا وما معنا الدولي أبدية وما ستا دكتورة فعلونا أيضا وما ستا أيضا إن شاء الله أفكا كالي كوحيقا يا بالفرصة سينينا سيو برنامجك وقفا إذا استو إستغنى ونخترك سؤالك ويدي هلو هلو واتاي وكحونا هاي دكتور ويجي وروحان كادلني بيرحنوكا قف جوغا سويسرلان ايا ايميل نو سو دراي او ليهي بيركا ايا حنوناي مدو دكتور ايا او تغي ساين سغا دبا نوقناي اسكان ايا لي ساري ماركي دنبا وخا لي شيغي قيب كميدا بيركيغا ان لا جرايو عبد الرحمن ايا لي دها سيورخ ايا جوغا ماركا بيركا قيب كميدا هدي ليغا جرو ما خطر باي نوقنيسا او بيركيغو شقدي لوغو تلا غلي ما قبان كرو ميا عنتدي أني أنا عوني شري يوحي استعمال شري مي استعمال كريمية بل بختار كأيوي دي أيوير هاي هذه أدب نقول ما دعنا يا نكان رئيس سويسرلاند أنتي سومالي ماشي جوكتنا وسلام يا مركب وحن كوشي يا هرت بيرك ولا جرا يا كلية ما هي لمن هو عجرا إنه خلت فهم بينهم ملين يا وحاجنا وحلي إلى بايبسي بايبسي جاس وحوي وضنها سببك بيركا قرالنا هو بيركا يا وحلاقي صجرا يا قبل ير يا لقي صجرا يا ولا بارا يا هذا عيلين كان وحلاقي يا وحلي إلى إيمون ديزيز مع دفاع جركي سدوات كنا وبيركي سكجرا أم وحلاقي يا ما عرفتي هبتيتس بي أم سي إن وحقو أركان ربان بيركا جوده سنة أركان ما أبيرك إلا جرى قبل لقى جرى ما هي وحواء بايوبسي ووحير أي لقى سوق هذا وحب ساوين معها كاسيت وح أبو بانتا ينات كجوكس تا مجران هدي لكن بيرك يعني مو خبو وعي وخبا أي اللي أجانا يا وبايوبسي ما هو إلا جرى وحال جريتان إيماني زكريا كنسرة دوجلو وما ستة معها أجرو وما ستة دكتور غفك على تلفون كجرا هلاو هلاو ماذا عاقول ما قاعد فاضي ما ليه هذا فاضي ما حكيت شوكتا لندن ما نشوفها لندن أيه دكتوركم كمغلة يا محاوي ديليسا ولا لو هنودن كسرال إنه دايم كسرال سندودا وهي عند جنا هاي هي مركا ولا اللي أنا وأقول لبان إنه يو المير مركا أوركيس عليه هي
ilmihiira ka bacdi wuu dhashay markii uu dhashayna ee aan muddo waddanka joogay ayaa waxaa igu dhacay wax kulayl la yidhaahdo haye kulayl farabadan baa jirka igu yeeshay markii dambena waxaan keenay in caloosha halkaa xudunta ka sarraysa maxaan rahay xanuunto haye aada iyo aada bay xanuuntay oo dhowr jeer baa dhakhtarka lay geeyay ambalaas laygu qaadayo aan diiqa gaadho dabeetana iyaguna waxyaba daba yaroo banka laran bay siiyeeno waxya waxaa maqabteed haye in badanna meelo bareefadana waan tagay dee dhakhtarkana waan ku wareereysan jiray kulkii wuu igu fara batay iminka waxaan keenay maxaan rahay sidii inantii sheegaysay inaanan cuntada wax allaale wixii dufan leh hilibka iyo wixii dufan leh iyo maxaan kadaa fajtay balka waxyaalahaasoo dhan inay wax igu kiciyaan oo aan calooshayda wax kastaba ka ilaaliyo haye dabadeetana markii ay waxay igu yaahdeen meel boos baa kuhaya bay igu yidhaahdeen kulkan waxaasaa keenaya laakiin anigu waxaan isii caloosha iyo xanuunku ka imanayaa waata marka waxaa rabtay bal arrintan inuu dhakhtarku wixii aqoontiisa uu kugu biiriyo inuu igu biiriyaan doonaya imikana tuubay ii direen maxaa dhahay lafaha oo dhan iyo hilibka oo dhanna way wada kaarayaan adnimada mararka qaarkood u halaabatooyinka waa layga qallajinayaayo sidii waxaan kala bixin karay nimanka dhigaya naftay qabanayso dhakhtarka xanuunkayga debel hadduu wixii ka sheegi karaayo imikana tuubay ii direen waxay calooshagaastaanu eegaynaa haye faadima ku jir bal doctore hadalkeeda wax ma ka fahamtay mise kugu celiya ugu celi faadimo london ee naga soo wacday waxay tiri cunug yar markii aan dhalay kadib jirkayga dhan kulaylaan ka dareemay aniga dhan kulaylkaasaa jirka dhan i noqday dhowr jeer xataa waxaan ku sigtay in miirka uu iga tago xataa ambalaasaa laygu qaaday daawooyin iyo waxay soo siiyeen xanuun baabi'iya wixii oo dhan waxba ima tarin ilaa hadda waxaan marayaa jirka meelaha ka mida laalaabatada in mararka qaar ay xanuunaan ay adkaadaan marka arrintaas wax talaa iyo fakara oo aada ka siinayso ma jirtaa aada iyo aada baan ugu mahad celinayaa reer londonna waa salaamayaa su-aasha ayna weydiinayso gabadhan gabadhan dhibaatada hayso horta marka ugu horeyso waxa weeye joinska hadii uu xanuunaya ama kala goosyada haddee dhibaatadaas waxa weeye difaaca jirkeeda ayuu ka socdaa marka labaad waa in madaqaanaaoshadoctore mid kale ka iloobay jirka waa kuludaana waxaa sidoo kale xanuunaya tiri xudhunta ka kor aada iyo xanuunays meesha hadde waa kaas way sheeganaysaa caloosha waa in laga baaraa xaajiedan caloosha la fiiriyaa dhiigaga la fiiriyaa ma aragti oo caloosha iyo caloosha iyo urku jirta dhan in si fiican loogu baaro rheumatismka waxa la yidhaahdana ma aragti oo rheumatismka loo yaqaanana in la fiiriyo gabadhaan waxaa jira markii aad dhalayso inuu dhici karo yaa dhibaatadaas inay dhici karto ayaa jira markii ay dhasho qofka u dhalo waxaa dhici karta difaaca jirka inuu probleem sameeyo waa tahay doctore aada baa u mahadsan tahay waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena hallow doctor oo toddobaad walba xilligan aanu toos idinkaga soo gudbino studio aanu ku leenahay magaalada london barnaamijka waxaan aada ugu mahad celinaynaa doctor cali macow aweys oo toos barnaamijkee nagala qayb gala isagoo ku sugan xarunta uu ku leeyahay xaafadda islii ee magaalada nairobi sida aada maqlayseen dhakhtarku waxaa noo sheegay xarunta in lagu soo kordhiyay qalab kale iyo adeeg kale oo loogu talagalay dadka xanuunsanaya ee taga in wax loogu qabto waan filayaa dadka jooga kenya iyo meelaha ka dhowdhow inay xaruntaa ka faa'iidaysan doonaan waxaan mar kale u mahad celinayaa doctor macow aada baa kuu salaamayaa doctore waa mahadsan tahay waa tahay barnaamijkii waa naga intaa waxaa noo farsameynayay maxamed g b anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinaya inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno toddobaadyada soo socda sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu midnaan caynaynin oo carabin
dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aada naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxaweye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.